saakay kulankeenaan dhowr ujeedo lahaa. Waana ku mahadsantihiin inaad subaxii hore oo xilligii la ballansanaa odayaasha badankood ay ka soo hormareen noona yimaadeen. Kulankeenaan waa isbarasho. Wasaaradda wasiiradan waa cusub yihiin, waa ku cusub yihiin wasaaraddan. Rag xilal kale hayay oo wasiiraha waa ku jiraan. Inaan isbaranno odayaasha, maadaama wasaaraddan wasaaradda odayaasha la shaqaysa ay tahay in bal mas-uuliyiintii la isbarto. Kaas waa qodobka koowaad. Waana barateen oo hortiinana waa ka hadleen wasiir dowlaha u dambeeyey iyo wasiir ku-xigeenka. Intaas ka sokow odayaasha dowrkooda isku sheegi mayno. Dowladnimada Soomaaliya 20 iyo dhowrkii sano oo lasoo dhaafay aasaas bay ahaayeen. Baarlamaan la dhisaayo oo hay-adda u weyna dadkii dhalayay oo ay ka imaanaysay gacantooda ama daday ayagu soo xuleen ay sii xuleen ama si toosa ay u qoreen labadaba. Odayaashu marka dowladda rukni aasaasi ah ayay ka yihiin. Waa hay-ad weyn oo hay-adda dowladda ka mid ah, hay-adaha dowladda ka mid ah, waliba midda ugu muhiimsan waa. Siyaasaddan la qabiileeyey odayaashu aasaas bay u yihiin, marba haddii lagu yimid meeshoodii. Taas waa qodob. Oo odayaashu ma ahan waqti gaar ah 4 sanaba hal mar inta loo yeero, markaas xildhibaankii iyo maaragtay qofkii wax raadinayaa uu soo xasuusto. Keliya ma ahane 4 sano shaqadoodii qaybna baarlamaankay ka socotaa, qayb aqalka sare ka socotaa, qayb dowladda xubnaheeda kale ka socotaa, iyagana dee shaqa laisaga baahayn. Waxaan rabnaa marka dowrka odayaashu hadba meel buu joogaa. Dalkan hadda waxaa ugu muhiimsan oo nambar kow ah, odayaashu waxay soo qabteen xildhibaanna ay soo xuleen, dib u heshiisiinnada ay ka qayb galaan, qabaailka ay heshiisiiyaan. Nin walba qabiilkiisu si gaar ula jeclaadaa nabad iyo baraare. Laakiin waxaan rabnaa qabaailka Soomaaliyeed oo isku duuban inaan hal mar la wada jeclaano. Waa dalka Soomaaliya markaas, inaan hal mar la wada jeclaano oo sida qabiilka hoose aan uga shaqaynayno oo kale tii guudna aan ka wada shaqo galno. Dowladda hadda jirta halkudhiggeedu waa maqasheen, waana ogtihiin, waa Soomaali heshiis, haddana dunida heshiis la sii ah. Waa halkudhig odayaashu asaas u yihiin. Soomaali heshiisa waxay ka guntantaa odayaasha dhaqanka, qorshe ay la yimaadeen oo hirgalay, oo dowladduna hirgelinayso dhinaceeda ka qaadanayso ayaa asaas u ah. Soomaalida heshiiska laga dhex raadinayo qaybo ka mid ah oo heshiis rabin baa jira oo dadka dhammeeyey, oo deegaamadii cunaqabateeyey, oo odayaasha dhaqanka ee halkan jooga dhammaantood ay ugu wada xukuman yihiin dil. Waxaan hayaa rikoorka odayaasha 135 ka tirsanaa ee ay dileen, waa 29. Oo saaxiibadiin ahaa oo idinla joogi jiray, oo idinla fadhin jiray, oo aada jeclaydeen, oo dadkooda jeclaayeen 29 ka mid ah waxaa dilay kooxahaas manaxyaasha ah. Odayaasha guud oo ay ku jiraan kuwaasi oo ay dileen qiyaastii way badan yihiin, laakiin rikoorka la hayo oo wasaaradda taalla 324 oday waay. 324 oday ayay dileen oo iyaguna siun dowladnimada dhismaheedii qayb ka ahaa, oo igu dambeysay haddeertaa nabadoo wiiggii hore halkan lagu dilay. Qaar saaka aan joogin 7 toddobaad ka hor waxay ku sigteen gacantooda inay ku baxaan.
odayaasha oo media laga wareysanayay xaggan ka baxay waa gurgurtay xagga iyo dambi ka galay arrintaas marka ma waxaan fiirsanaa sida xoolihii ariga in mid midna loola soo baxo oo inta kale hortooda lagu gowraco mise waxaan waa wax laysi qaban karo bulshadii aasaas baa u tihiin idinma cafinayaan murtadiin baa lagu wada xukuman yahay baarlamaanka lasoo xulaa murtad ugu xukuman ummadda soomaaliyeed inta dowladnimada jecel baa murtad ugu xukuman ma waxaan sugnaa marka intaan halhal intay noola baxaan aan dhahayno 324 bay marayaan 25 ku dar 26 ku dar 500 gaarsii 1000 gaarsii haddii la kala dhantaalo yahay oo xoogga aan la midayna way dhacaysaa laakiin wixii naga dhimanayaan baa naga dhintaane naftu mar bay dhacaysaa laguma sasabi kara nafta adugu bannaankaa soo istaagin oday baa tahay ninku dilaayo kugu xukuman mana u malaynayo heshiiskoodu xitaa been inuu yahay run inuu yahay oo heshiis beenaale yaal waayo xataa qofkii isleh xoogaa yar baad maaragtay shuqfal dalool iska heli kartaa arrintaas marka waxay tahay ajendaha dowladdu oo madaxweynahana ka maqasheen xukuumaddana ajendayaasheeda lixda midka ugu weyn dalka dib u xoreyntiisa iyo sugidda amniga arrintaas odayaashu marka waxaana loo soo xil saaray odayaashu inay go'aamiyaan oo dubaha ku dhuftaan dabcan kulamo waaweyn oo madaxda dowladda loo tegi doono annagaa kan isku sii diyaarinayna iyo inaan fariinteyn soo gaarsiino oo guddiya inta la qabto shaqadii hoos loo sii galo arrintaas marka waxaa waajib ah in odayaashu magaaladan muqdisho oo maalinba hotel la gelayo shalay ay dad ugu xireen baabuur guddoomiyaal degmooyin waaxeed oo ay dhimanayaan maalin kasta dadkeenni sidaan laguma fiirsan karo odayaashaan waxaan rabnaa odayaasha Hargeysa oo kale inay noqdaan ama Soomaaliland jira ama kuwa goboladan Puntland jooga dowr muuqda inay qaataan dowladduna odayaasha dowrkeeda ay ictiraafto oo ay noqon 4 sanaba odayaasha la isku soo yeero dantaas yarta odayga taleefankiisuna sanadka u dambeeya xoogaa biisi uu noqdo 3 sano ku xigta ka horreysana aan taleefanba laga qaban burdo oo duqi waxaan rabnaa 4 sanabood odayaasha taleefankooda in la qabto oo 3 sano shaqay ku jiraan sanadka u dambeeyana ay shaqadooda caadiga ah ay tumaado arrintaas marka odayaalow maanta shirkan wuxuu yahay kaalinta odayaasha odaygu qori qaadi maayo xaashaa lilah laakiin kaalintiisu waxay tahay bulsho weyntaas ku xiran iyo bulshada inuu ugu dhawaaqo war hala iska celiya cadow mararka qaarkood odayaashu way go'aamiyaan dagaalada qabaailka dhaqanka waan noqonnaa odayga waa go'aaminayaa waa gelaynaa buu leeyahay kii oo kala rabnaa kanaa weliba xaqa kaasi xaq maan waa nin walaalkeena waa dad walaalaha isdilaya midka xaqaa ilaahay lagu dhowaanayo midkan waa arrintaasna waa ajendaha ugu muhiimsan odayaashu kaalintoodii weliba shirweyne weyn oo la geli doono madaxda dalka aan geli doono qodobka 3aad odayaashu waa wasaaradda waxay rabtaa kaalin muuqda inay yeeshaan oo 4 sano oo wada shaqayn buuxda ah oo odayaashana laga warqabo odayaashana maaragtay ay noqdaan jismi jira waddankan waddan qabiil waay waddan qabaliya waay lama inkiri karo hadduu yahayna odayaashuna bays bay u yihiin odayaasha marka inaan si hoose oo kaamaradu aysan joogin aan uga wada tashano nusaaca ugu dambeeya arrintaasi ahayd odayaalo soo dhawaada waxaan rabnaa inaad horkacdaan 10 wiil oo caas 10,000 oo wiil oo caasi ah gabdhaba waa ku jiraan oo caasi ah oo ku fallaagooday bulshadoodii
ayaa 15 sano haysta oo dilaysa ummadii oo jaqaysa dhiiggii ummadii oo Allah u naxariisto u kaalmeynayna iyo faatixad umar ilaahayna uma sidaas uma u hiilinayaba إن الله لا يغير ما بقوم حتى يغيروا ما بأنفسهم أن وإن إسبدل بناك لسوء استاغنا إلهي ما وانا كالميني وانا قرب استاغايا كواس نوغه اللين ماي علماء دي يوضياش واسكو حريين علوان اسكو جران وانا اسكو جران وانا بدون نظر علماء بدن باكو جرت يوضياش نغك أيضاً waxa weeye culimadeena inaan kaashano qaybta kale oo naga maqan go'aan bulsho inaan soo saaro oo la isaga celinayo kooxaha sargixisada wasaarada isaga gelinna ma jirto guri isaga gelinna ma jirto bulshada muqdisho hadii ay go'aansato maxalan tusaalaha daan soo qaadana haday go'aansato sida dhiqlihi oo kala loo siibi kara anagu marka bulshada waxaan rabnaa odayaashu inay bulshada noo gaarsiiyaan bulshada inay gaarsiiyaan inay soo sheegan guriga dariskooda kan ku jira kan guriga kirada raadinayo qarax ku diyaarinayo inay soo sheegan baabuurka ay soo raacaan oo bajajta ama baabuurta kale ay soo raacaan in la soo sheego meeshe maraanba waxa la rabaa tuka cambaareysan in noqdaan arintaas waa yoolkeena u dambeeya laakiin hadda waxaan iska wareysanaynaa waa wadatashi bal kaalintooda yahashu qaadikan waxa waa laga yaabaa kaalinka weyn oo dayashu inay noo sheegan idinka idin dhageysanayna aad iyo aad baan u mahadsantiin shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u sameysay qiimeyn dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus xirmada cusub ee 25 senti waxaa laga dhigay 400 MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah halka xirmada 0.5kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah xirmada halka dollar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah 200 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB 500 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah ugu shubo EFC Plus-kaaga xidig 724 xidig nambarka xidig lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka xidig 126 4 gees kadibna raac tilmaamaha